waxaan baarayay nin oo yaba dhowro kaca ah oo le maxamed cabdullaahi falan ma taqiin oo aabihii falan cabdullahi falan oo la soo ajira sayaaras la soo ajira oo lagu dilay xardheere caadintu dhexaysa ninka dila ma taqaan ninkaas ninka dila ninkaas ma taqaan gablame mahad xamarow baa dila mahad xamarow jaadka jaadka shaqay jira waalidkiisa xuseen xamarow mahad xamarow mahad xamarowga hadda oo garyaqaan magaca wato oo tiktok ku jogaa dilay asaga wey kan dilay ha may xuseen xamarow waa joogo oo waxaa la dilay keligiis ma dilina waxaa la dilay nin jira xarawo ibraahim xamarow yaa jira oo shalaambood ku dhintaa sama fahamta marka ninkaas eelkiisayaan rabaa marka ninka eelkiis waa la yaqaanaa oo waa lasu fadhiistay oo may ninkaasaa dilay ninkaasaa dilay qofka arta hadda qof hadda noo soo geli qadka qof jabad dhowr kaca car qof yaba dhowro kaca noo soo geli ee weydiiyaa dila dheh ilmo xamarow buu ku leeyahay adiga see ku ogaatay adi laftaada mucjisa taa inuu salaamaan dilay see ku fahmay inuu salaamaan dilay ayaa ku sheegadaa mucjiso kale ahbe war nin nin dhihi jiri goonweyn goonweyn cigaal dirshe goonweyn axmed cigaal dirshe nila goonweyn loo yaqiino oo ree dhalo oo ree cabdulla alla magana oo intuu ugu tegay meesha la yidhaahdo ay ugu tegeen meesha la yidhaahdo cabdulwaaq agtiisa waxay dhaheen meel la dhaho buuro iyo cilaan la miya ma aqaano niyow qamri waa cabdigaab waa ilmo waa ina xamarow waa mahad ibraahim xamarow cabdigaab wey cabdigaab dhiqaysiyaa gashay marka dhegayso nin buu intay u tegeen oo maskiin oo maryaxaan oo sabanaysta waxay dhehen qorigaaga sabanka burcabadan kaga kiriyihiina fiiriya gunnimada fiiriya qof nasaba kuma kici karo wallaahi oo billaahi otaraa bay ku sheegeen waa soo baare ha salaabaan sideedaba ehel maaha oo rix ma galaan oo walaal ma galaan sideedaba waxa weeye ragga kaloo habargidirta socod iyo cayrka iyo naaga iyo nimanka saleebaana waxa weye isku diyaa ma garatay waaya naagaha ragga waxa weeye saleebaan iyo waxa weeye iyo naagaha habargidirta kale waa isku diyo maxaa dhaca walaalow sababtaa kuu sheegayaa haddeertaan nin ma dilay gabarba masaakiina ha kii dila waxaa fagsiiyey ninka haddeerta maalilow nimanka sacadka ku weerara dhulka la yidhahdo saybiano macalimahdi macalimahdi haye cudur waxayba qabaanba kaan karaa oo socota oo nacayba wax nacalba ku dhacda wey ma garatay oo annaga sacad nacayba aan ku haysanaa kaliye macayrkuna ma necabyihiin ilaahay baa ku dhaartay cayr iyo waxaa nagu dhegay cayrka kale iyo waxaa nagu dhegay sacada waxa wey nagu dhegan maahae ilaahay baa ku dhaartay godin laba iyo cadaada waxaan rabnay inaan ka dhigno baalkii sheeg bahla galeen ma garatay waa yaba gabra kacaa waaya ma fahanta salaamu calaykum ha ninkay wada socdeen markuu dilaayay maxamed cabdullaahi falan waa kaasa ninkay wada socdeen baabar ku dhex jiray labada nimanku soo afduubayay laba dhagax buu keenay oo habeenkii lugu waa ogah taasuu ogah taasuu ogah taasuu ogah okay too xuubaha dawacaya
ولا تحب الصوع مع الكيد. توحبوا ليفا صارنا هاي ليفا صارنا ها وحن انت كان هل منهم كل شيء ويجي تهاري مركو أحمنور عدو قولين نولا منك فرحة وعدو يلال وحن بيه يا قبر دشما قولنا لاتي صدح بلودي ويجي توالي قولينا بيه كل شيء انت كل اسكو سوهرت هاي لا مركي لو يديو لي المحل ايو حيلا ما انت فرحة استود هوني waxay ina isku abaan istiyaa waxa way waajib waa waxa wasaq la dhagaha gaagaar oo isku raysi jira anaga ceybtoodu qareyna ma ahane waxna calaamo ku dhacday wi ha marka bacnaa gabadha oo faraxa ma ooyis marka uu wiil dhashay soo doonto ya ma gabadha faraxa ha ooyis ha maya maya gabadha dhashay ha ooyijirtay sidee faraxu haddii raa wax ma soo dhigi sara u dambeeyay bari waxa way galnasho raysi ceysho al ceysha ka gubteen waxa way iga dhama soo aanbaxay ha لكن او ما قالت او دخلاص واحد سلطان او دخلاص بقى سعر كان عاد نعيبه كم وقت وين بس سوى وين هذا انا يا فيري هذا قنعسه تمر لو قدي انه سمرين ها انت لو شرو يمر لك 10 تال لي سريبان قفكي ا كقدر عدالته الله كريم هي بكام وهالي بكام مسجد تدي كجره بكام لو قدي هي انا حندرو واحنا حريص وماها واه اهل ماها ila ay ma ku qad saala ma hadduu gundaan uu dhiga maano yiri jooji ay deerna inaan gudilo baala baan uga dhigin ha ha marka ninka ogaahu ma ninki hebel ahaa iyo jeeyo baaki inaan falan ahaay wallahi oo billaah talaa u dilay ninka franciska waagi ninka ninka hotel saxaafka abdu jiro ah nin mariyaxaan oo maskiin oo leeyahdo goowin xigaal dirshe oo ree abdulla alla magana intay qowteen oo geeyeen xar dheere ay raadeen asha ku keenay inta gogol dhigay guriga oo maxamed abd afweynahay dabarkiis dambe xar dheer ay leeyeen xaga fariisoo markuu xaga fariistay inta u tageen ay baas mariyeen marka sadda aan sheegay noo la dhashoorta maraykanka jooga ma garato oo hebel falanahaas haye ayagaana aqaanaa oo niman waxan ku aqaanaa aan sabrin oo afarta boolad ay guban tahay oo cadaabad ay ku dhacday oo aanan nixin ma garato waaye aba baur dhahis life ka soo gal ama dhagaha soo qarso inta wax way geed saasan gur soo qaniinto sehr soo qaniintid waa arimay inaan ninka shmiil ka sirka dhagaha joon kaale oo taa laakiin sheeku waa tiri salaaban dreen allah ma xuj karatay sheeku heesho warka sheeku waa salaaban dreen waxaan ku helay dadagi rag la dhashay joogo dhun samareeb iyo booli aaga wada dhawno ka imbal sheeku meelo badoba hay marka waxa way waa ku soo xaqiijinaya inta muddo dhowr sano ma garat ya ana waayay hore waxaan boogay ninkii waxa way ninkaas dilay oo inta cararay soo baafay galay oo ka dib meelahaas uu cararay oo sareebanay doofiye ma garat waa asaga de South Africa saa joog jir waa asaga wariyay ka baqnaadeero wallahi waa asaga waxa South Africa jooga wallahi oo billaah oo talo waa asaga sug waxa aan ku sinaa sug TikTok iyo feed waxaan ku sinayaa sug sug ya TikTok fi roo hanqabsa suge suge ninke berigil dofiya ninke berigil dofiya way oo suuga loo yaraan qabsayna noo cadeey suge ogal sogal tuxubo baalka adag suniya sugiya qofkaas ma taqaan ariya fiiri face TikTok fiiri okay TikTok fiiri gale arki maya ani waxa ogaa ninkaas inuu fakaray oo soo laafay ligay oo lacag la isku dardaray oo xaggaas uu geeyay lagayay kadib maara weyn uu Mareykanka galaba garas hey waxa buli iyo biyaha loo kala baxaa ninka rag la dhashay waxay jiraan meesha boqti meesha joogaan maya maya wala kala baxaa wax soo kala baxaa horta fiiri hadda fiiri bal soo kaas arag wakaas wixii la doonaa mid yar kaas awey هل يمكنك ان تكون مسؤوليه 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 haddaa in saarto abaal marra wallahi wa billahi talaa kiiska meel weyn la geeriyay ma fahmin horta ninku ninki ma yahay
والله ابدا ترى واسي ادي ويدي بس اسا كو دحاي من نينكي با هيسا ما حد حدا ما حد ابراهيم حمر وما دحا نينك والكا ديري اما غير دي اصلا ولي محمد سيروق محمد سيروق ما لا جوغ لله محمد سيروق لله لا جوغ احمد سيروق لله واحد كيقول عيل شغله توالو وريب وعلي ها ادي ويدي قف يبدور كان وين ما جتو واي هذا ويدي هذا خوش علا ايوه ويدي يوسف يبدو قوا يبدو قوا اهلينا ها يبدو قوا ما هيسا يبدو قوا يا ها قبل يقول لي جينا ما كان صاف دوب هذه قبل مهم واي هاي